markaan waxaan bilaabanayaa ee tartanka waxa lagu tartamaya moosnuuga waxda giheer iyo kooda may markaan moosnuu ayaa lagu tartamaya waa ay bilaabeen labadooda kan hor dhameey ayaan arki doonaa abdullahi wiile midkii labaad ayuu maraya labadooda laba qayb ayaa u kala taala ee kooda may iyo giheer markaan kiisii saddexaad ayuu marayaa isagana kiisii labaad waa la iska daba imaanayaa aad ayuu tartanka u xamaasad badan yahay qaybta kubadda cagta waxaaba ka xamaas intii la gaarin baa qayb haye marka labadoodaba marka ahaan way wadaan waxaad moodaa in lagu kala badan yahay marka la eego qaybtan soconayso qayb moosnuuga ninkii moosnuuga ku wanaagsan ayaa marka ahaan badinaya waay socotaa wiile kooda may haye tartanka waa xiyaa tartamo kala duwan ayaa galabta dhacaya qaybta koowaad waa qaybtii moosnuuga qaybo kale ayaa dhiman saaxiibkiisa cabdullaahi markaan waa wadaa isagana xabadkii kale ayuu fiiqanayaa ninna waa isii dhamaynayaa cabdullaahi saddex xaba ayaa u dhiman ninna afar xaba ayaa u dhiman xabadkii kale ayuu furay arkaan moos hal moos ayaa u arkay labaad ayuu furayaa cabdullaahi giheer oo matalaya aad waa isdhiiba ayuu egyahay dhowr xab waa u dhiman tahay xabadkii ugu dambeeyey kuu dambeeyey laacibka matalaya waa uu furay xabadkii ugu dambeeyey ninkaan saddex xab ayaa u dhiman kii afaraad ayuu isagana furayaa kii ugu dambeeyey kuu dambeeyey isaga ayaa markaan afka ayuu ugu jiraa kuu dambeeyey xabadkii ugu dambeeyey ayuu marayaa saaxiibkiis giheer wiile saddex bayan kowda may ayaa ku adkaaday tartankii moosnuuga kowda may ayaa ku adkaadeen tartankii moosnuuga waa uu idlaastay waa uu dhammaystay mooskii ee goobta loo dhigay giheer iyo waaxda kowda may ismaaciil waxa uu matalayaa waaxda kowda may ismaaciil yuunis yuunisna waxa uu matalayaa waa adkaaday waaxda geer waa laga adkaaday markaan yuunis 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 waa uu dabaaldegayaa yuunis tartankii moosnuuga haddii laga adkaaday markaan way adkaadeen waa uu dabaaldegayaa yuunis tartankii labaad ayaa idlaaday tartankii labaad lagu dul wareeganayaa deetana la rabaa qofka inuu kursiga si degan uu fariisto gudoomiyaha sbortiga daadiramin ayaa u sharxaya iyo macalinka basketka ee degmada tartankii saddexaad ayaan daawadayaal gudagalaynaa tartankii saddexaad waa uu bilowday saaxiibyaal kuraasta ayaa lagu dul wareeganayaa deetana la doonayaa inuu fadhiisto kursiga oo ay wareeganayaan laacibinta tartankii saddexaad weeye laacibka lambarka labaad ayaa iskaga haray tartanka kadib markii uu qalday markaan waxaa isku soo haray afar laacib kuraasta ayuu ku dul wareeganayaa deetana hal mar inay fadhiistaan ayaa laga doonayaa qofka ugu dambeeya ayaa tartanka ka haraya kuraasta ayuu ku wareeganayaa sidaad u jeediin daawadayaal wiile wareega ayaa ku jiraan wiile kuraasta ayay ku wareeganayaan waana tartankii saddexaad kii moosnuuga iyo kii xooga baa laga soo gudbay saaxiibyaal laacibka lambarka siddeedaa ayaa markaan tartanka ka haray markaan saddex ayaa isku soo hareen laacibka lambarka saddex iyo tobanaad iyo laacibka lambarka tobanaad iyo laacibka lambarka afaraad ayaa markaan kuraasta ku dul wareeganaya laba kursi oo keliya ayaa soo artay la doonayaa in labada qof ee hor fariisato aan arki doonaa saddexdooda midka tartanka ka hara wiili wareega ayay ku jiraan laacibinta laacibka lambarka tobanaad ayaa tartanka ka haray oo fadhiga looga hormaray markaan hal kursi ayaa soo haray labadooda mid ayaa la doonayaa inuu ka hormaro
wareegi ay sameynayaan laacibka lambarka 4aad iyo laacibka lambarka 13aad wili kursiga ay ku dal wareeganayaan yaa ku hormari doona yaa tartanka 3aad ku guuleysan doono waan eegi doonaa saaxiibyaal daawadiyaal maya ayaa laay wili sheekada way socotaa wareeg ayay ku jiraan isgaagaad ayay labadooda wadaan tartankii 3aad wili wili kursiga ayay ku dal wareeganayaan midka tartanka 3aad ku guuleysta ayaan eegi doonaa daawadiyaal wili isgaagaad ayay laacibinta lambarka 4aad iyo 13aad ku jiraan maya ayuu yiri garsoorka wili wareega ayay ku sii jirayaan maya wili lagu celiya ayaa laleeyahay kursigii midkood inuu ku fariista la doonayeyba waa irideen wareega ayay ku sii jirayaan garsoorka ay markaan u sheegaya inay wareeg sameeyaan labadoodaba wili tartankii 3aad ayaa soconaya daawadayaal wili kursiga ayay ku dul wareeganayaan laacibka lambarka 13aad ayaana ku guuleystay tartankii 3aad wareega la sameynayay tartankii 4aad ayaan gudagalaynaa daawadayaal buufima ayaa markaa lagu tartamayaa tartanka 4aad in lugaha lagu dilaaci ayaa la rabaa iyadoo wareega aana laga bixinin daawadayaal tartanka 4aad buufina ayaa lagu tartamayaa wareega ayaynu ku jirtaa wareeg in laga baxa lama doonayo wili waa u socdaa tartanka 4aad waxaan ka soo gudubnay kii moos cunowga kii xoogga iyo kii wareega markaan waa tartan kale galabta tartamada aad ayay u badan yihiin kii kubadda cagta ayaana noo dhiman saaxiibyaal dhammaan buufimada ee la doonayaa in la dilaaciyo saddex laacib ayaana diilinta ku jiraan saddex buufin ayaa haray mid waa la dilaaciyey kii laga dilaaciyey waa uu tartan ka harayaa labadooda ayaa isku soo haray min buufin ayay wataan kii laga dilaaciyo ayaana tartan ka haraya kan dilaaciyey ayaana tartanka ku guuleysanaya diilinta in laga baxa la doonamayo waa u dhammaaday tartankii 4aad waxaana ku guuleystay laacibka lambarka 22aad markaana tartankii 5aad ayaan gudagalaynaa saaxiibyaal ukun ayaa qaanta inta la saaray afka lagu wadaa qofka oo ka dhaca ayaana tartanka ka haraya tartanka 5aad gabdha ayaa gabdha ayaa sameynaya tartanka 5aad ukun ayaa afka lagu sidaa markaan ukun ayaa lagu tartamayaa tartanka 5aad gabdha ayaana tartankani 5aad loo qabanayaa qofka oo ka dhaca wareegi ayaa la gelayaa hona arki doonaa tartankii 6aad ayaan galaynaa saaxiibyaal jawaan ayaa inta lagaha la gashay la doonayaa in lagu socdo gabdha ayaana tartanka sameynaya hal gabar waaba iskaga har tartanka 3 ayaa markaan ku jiraan oo isku soo haray bilowgii waa gabar ayaa iskaga hartay laba ayaa isku soo haray mid waa ay hartay hal gabar ayaa soo hartay midna waa ay hartay hal gabar ayaa markaan soo hartay iyada ayaa ku guuleysatay tartankii markaani jawaanka lugaanta la gashta lagu soconayay waa uu soo idlaaday